الله عليه وسلم. الشيخ بري قسم وغشكي حيري من عالمه او ardaydu aad u jeclaayeen xirta aad u jeclay iska daa xirta mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa akhlaaq wanaagsan buu ilaahay siiyay taqwad baa ilaahay siiyay cilmi baa ilaahay siiyay alla ka cabsi baa ilaahay siiyay laakiin ninka wuxuu ilaahay ku hagaajiyay islaam kulul oo dabeecad adag oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo masaladu ku tukanay inuu qaato looma ogolo aqalka markuu galana islaanta ku shaqaysata darigu karin biyuhu dhaamin dabku shidi iyada dhan buu cuntada siisiin markaas ay oranaysaa magaaladu sheekh bay ku haysataaye aniga agteeda shaydaan baa tahay ii khidmay bay oran hadalka keeni maayo uu khidmayno uu khidmaya una ma hadlo ma sheekeeyo أول أقل كجوديه سيكون درجة تبع لي مركي دم بروح يكون تري أنا هديت ولوان ده لحابة ده يصبروا بيهنا عيلته يصدق عيل نك الشيخ أنا وانك مجالده كبيه سئلوا قاطع وما أقول جعله احترام أيوة قبع مركز سوي الإله ويصدق إلا هديل له وجاد الشيخ يحابة قراية وبيه ندامنا يا dadku waxay oranayaan war sheekha aqalka dib baa ku haysateen karqabtadan waa maxay sheekha dirat wallahi habaarka ku dhici taabo marka uga baqayaayo wuxuu yiri ilaahow miskiinta aadi xaaska aadiga dhigtay umul ciyaalka ilaahow hay ku hoojina maanta igu asto magaaladii buu ka baxay ardaydii buu muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadii buu soo guray dhul cilmi u tagay xaabadii buu soo guray meel buu ku ururiyay biyihii buu dhaamiyay ilaahow aniga islaantaas ilaahow islaantaay umada kale ilaaliyo libaax socdo baa u yimid hor fadhiista la sheekh xaabadii qurihii buu saaray libaaxi biyihina dhinac kale ka soo saaray magaaladii wala soo baray sheekhu libaax wata markaas la yiri awal ba inuu mu'min ilaahay ku xidhan oo karaamo la waan ogeyn inuu ahaaye maanta ba karaamadiisa baahirtaan leh الباب كي وهردقي سلامتي بال ما كخاوستو اللي ما حبي حركت انا بخصوص لا الى هو يقول سوق لي اللي ما حاس الى هو اللي ما حايب سوق لي دي marka libaaxi joojistay halkii uu kaga dhaadhicay xaabadii biyihii libaaxi iska socday isaga marka xaabadii aqalka soo galiyay biyihii ku soo galiyay marka bay ku tiri dameerka foosha xunna maanta soo rateen ayaa kugu caawiyay ka tiri nabiga ku salliya inna kayda kunna azim ilaahi ba sheegay Soomaa hadda way arkaysaa indhaheega ilaahay inuu gargaaray ninkaas baa dalika hadana ma sadaqayso waxay kula war dameer fool xumad wata maanta xaga ka kayt iska aamusay marka muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekh maadaama islaantii ka dhimatay iyadoo aanan loo ogaan dhibta isaga ay ku hayso dadkii magaaladii baa isku tagay waxa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kale lamida waa in loo doondoonaa gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa daana ma aragtaanay markaas haye aqalkii baa loogu hooyay ده waxay tiri way ogtahay sheekhu libaax soo raran jiray moogtahay iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtay libaaxi baa biyaha xaabada ku keeni doona ده markaa baa sheekh xaabadii biyaha way naga dhamaadeen markaas dhib male iska fadhi insha Allah ilaahay baa noo keeni doonee dhulkii uu tagay libaaxi ma iman markaas sagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro biyihiina soo qaado markaas magaalada la soo dhaxmaray ورق إنكار قبضة شيخ أنو الإسماء شيخ الرتب حياة أو شيخ لباحين ما يبان لقولي وحول اللباحي صلاتي وراء إسكالة هيدي نبي يقول صلي أخلاق الله ينسيه لك يعني قصة داسي وحنو سوقاتي حدي أخلاق وناكسن الله ده هاي داتك أقو حق لإني أركان وداتك قولي كجو عائشة رضي الله عنها بالنبي قال له ويديو لغو يري نبي أخلاق دي سكورن بالغو يري أقل كمرقو جوغو سدوها مردا كغو ديبو نبي كركرن جريتري
kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray neefkiisana isagaa maalan jiray annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri laakiin salaadu hadday gaadhay tiri Caaisha nabigu salaadu uu soo bixi jiray ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku idaaday hablihiisa aabba bal maanta nasta anaa dhariga inii karana muu jira aniga maanta dhari karinta igu daaya ma dhici karto waxaabaan u aragnaaba ihaano inay tahay inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa oo xaaskiisa u khidmeeyaa oo ubadkiisa u khidmeeyaa uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay buu khuluq akhlaaqda nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyay ka markhaati kacay akhlaaq wanaagiisa waxay ahayn xaasaskii rasuulkeena oo naxariis badan oo dhibrin badan marka qiyamka wanaagsan buu nabigu mujtamaca la dhexmaray mujtamaca reer Madiina wala fiirso inaan dhalinyara ka kacay masjidka dhexdeeda gacantuu taagay yaa rasuulallah ana zinada halay fasaxay ma deyn karayo warma wargaabu nabigu ii daayo soo dhawo walaalama kula dhasheen way la dhasheen gabdha walaalahay way la dhasheen gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raali tahay markaasuu may waan ku dul dhiman buu habar yar ma leedahay waan leeyahay habar yaraha in waxa loola tagaa ma jecesha aad doonaysana ku fasaxo may waan ku dhiman buu dhimasha ka qaana marka aad jir ii fasax zinada kaba soo qaad hadii zinadii lagu fasaxo ta aad ka zinaysan ragga halka fadhiya bay ama walaal ugu toosan tahay ama eedo ugu toosan tahay ama habar yar ugu toosan tahay sida adiguba haweenkaaga aad xumaanta raalli aad ugala ahayn ayakuna xaasaskooda iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda gabdhaha qaraabadooda in xumaanta loola tagay ayakuna raalli kala ma abuku rasuul marka yaa rasuul daba ii ducee marka uu nabigu soo dhawow halka uu nabigu gacanta u saaray laabtiisa ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo kama sax farjigiisana ilaali dambigiisana ilaahu dhaaf rasuulku وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أعرابي للربادية أي مسايد كدنا عبد ما توستاقو كاديسي مسكيت كعورات طول صوب حيبو كاديي مركا بساحابه كويا عين مركا ابو النبي يقول دعوه داف ابو النبي يقول دايا ابو النبي يقول كاديدا حكو كلا غوينينه ميشو كو كاديي بيا كبدا كشب ابو النبي يقول اسغنا يغو يدو رسولك ان أعرابي وربادية ومقالة مدينة كو عصب ولعل لغا يابا انو u yimid diinta islaamka inuu barto oo xishood wali aanan qalbigiisa xishood ku galin iimaanku wali qalbigiisa uu san galin diinta islaamka wali aan waxba ka garanay waa masjidka nabi maxamed awradiisa kula soo dhaxbaxay kaadina ku talaajiyay masjidka dhexdeeda ayuu nabigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo daaya isagana aniga igu yeedha meesha ku kaadiyayna biyo ka bada ku shuba markaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam halkan waa masaajid weeyaan waa meel loogu talagalay in ilaahay lagu caabudo kaliya bas ama daahira salaada lagu tukada quraanka lagu dhax akhrista ilaahay baa lagu dhax xasuusta iyakiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyay biyo ka badan ku shuba inma bu'ithum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin ba nabigu yiri ummadaydiiyay asxaabtaydiiyay waxa ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaq u dhibrisaane inaad ummadda xaq ku adkaysaan ilaahay adduunyada inii keenay rasuulku